waana intaad ku dagaalamaysaan inaan magaalada Boora ma idinkoo saacad musaalay idinka xukumeen dhulka sheegashadiisa nabo muran baaba ka taagan in gadabursi leeyahay inaad idinku leedina waa kun labada dhinacba sheeganaya taa anigu maxkamad kama iyo dahayda caalamka idin isla tagi laakiin su'aasha aan ku idin xadeeday hadii taa ka dhula oo saacad musa degan yahay nalama hoos geynaya magaalada Boora ma saasad leedahay هل يمكنك ان تكون هناك من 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 يمكنك way arinta doorashada way isku deynayna tan maamul goboleedada ka xisa badan oo nooga macaan oo aanu doonayna cirka kursigiisa waxa nooga muhiimsan inaanu airportkayaga xukuno iyo magaaloyinkayaga oo garxajis Soomaali dhex qaado su'aasha aan ku diinayo waxa weeye ilaa gadabursiba qaranka uga sheekay waa kuwana ku deemo ku dhageysan maayaan marka waxaad leedahay deegaamada lixda goobood mi arabsiya waxa dhan sheekh nuur baa ku aasan sheekh reer nuur aan ugaasi ugu horeeyay gabiilay baa ayaa lagu caleema saaray maxamed cabse ina sabatar baa ku dhashay gabiilay aadan yunis magaalada wajale iyaga aasaasay bay leeyeen magaalada wajale kala baro bar ganacsiga iyo magaalada iyo deegaanka iyo beeraha qayb dhan bay leeyeen dhulihii abdulki iyo beeri laga qaaday iyaga joogaan hadii tan iyo arabsiyo wixii ay gadabuursi u dhex fadhiyaan ma waxa dafiraysa reerkaasi inay gobolka awdan iyo deegaana iyagu ay degan yihiin ama la wada deganaadaba iyagu ay degan yihiin inaanay maamul goboleed iyo badhisi kareen maadaama caasimada ay gacanta ku hayaan awdo maamul goboleed waa waxaad sanka markii dadka soo dhawaa raali kay haddana ejaabo run had oo buug joogsi oo waa intuu gaar u leeyahay dukaa kale dadka deegaanka ku degan yahay jacmiyo gaxaj haddii labada ogolinta wax war dhisan oo dawladdiisa laga wasaxayn beesha gadabuurshaha bay isay ogol yihiin wax
حوالات سنسان أدوه تهذا كهذا عيسى إسكده تهذا بس أكون سعد موسى عيسى النهضي عيسى إسكده أدوه تهذا كهذا لو أدوه مياد أقلانا إسا إن الله لسا تمام ملكا مادا مدلئ دي ملكا مدى ديگانا دان أنا قبل ديگانا ما أنا قلت لكم الشيء هذا طبعا أنا ديجاني إذا هنا إسبانو لكتي أو إنه ما هو لك بس سوقيه أنا قلت هذا أنا قلت أنا ما كشخ يعني أنا هورا ورا هذا على مصان ديجاني ذي هو كا أنا كاتلنا أنا كلا أتشامنا وديجاني إسا وعند بدي كل شوي لكن لو هذا بيرو والله هم يعتقد أنا قلت لكم طبعا واي مركا واحد عدو ديارني سان قبل كي قبيلة سيد صاحرة كراي من حلب عندي سهرة إن لحد قبض قبيلة لجو صدرة إن حبتها وحوي بلحار لوجان دیگه بگ ایلا یه بک یه دیگه نه دستنا دیگه ما این خواصی ما دارن نگهبیل این خواص که اینا قابلی دین دوست نیمار بکار شو اتا. absolutely absolutely این قبیل قبل که اگر هش اوای وارمر به حد نزدیک آتی قابل کلا وقت داخلی او تو اصلا خارو باید قابل جوا وی داری دیگه نه بدن باهوشی میل آو چاله بکار این ما مقدار اینجا قبل نیمار لو یه جواب هم سب اسیم Absolutely. Wait, أنا أقول لك يا عيسى ما يعرف حق أنا دخل في عدد كبير وده قرطان على كشهنا وهبرت على وقصة بحدين أود الاستهدي نقول كان يبوق أن هذا بكم بيت تفتيه ده وهذا كرتون بس تون جي يو سيرك عشان بيجي ورقة فري الله بعثنا سعال وقرا ريا قد بورس أنت أصلا بتغري سا سوما سا سا دخل في هذا المفهوم أنا كأو كحديث بره كاملي كانت هناك مجموعة من الأشخاص هذا هو أنا هالك أنا كم بيتيرانو أنا بقول لك هيك هالك هسويس كي يلا أو هذا دادو أنت تسكف لي ستي ساحة تري لحد جوابه دجالا من مايو ده واحد دادو كساحة عيسى أنا هك ساحة إلى عيسى أنا لبوب بمايي صدق دادو بس ساحة أما وين عيسى هالك هسك ساحة ده هذا هبارة ولا يبلو خلي دك كراه دك دبوس إذا كان دولة الحكومة أو هي أو سيلع فدية ما رأي تاعه لا بد عيسى إذا هذا إذا كان دبوس يسوى رئيسة العقلية اللي نجي من هي الو السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته اللي بنا العدالة. وانك السلام يسودو. يا أذن كعقد هذاي وحوي سنتي بس مرة سعيد. هاي سودو. يا أذن ودو هاي ما قرأت. ها. من كان في كل هاللي ينار كيو وحو كهاد اللي يعمل مال لقي يمدي قرني ورا قرني ورا. سفعة. خير والبدب كيسة.
qashito samaroon siciid waxaan u sheegayaa inay jaamacadda amudis ka xiraan inay qalinka tuuraan inay qoriga qaataan inay loogadoodii awday state samaystaan inay xuutiyiintii kala soo degaan wixii ay kharash helaan baddaas fiila isku yaacaa bay noqonaysa marka nin walba gobolkiisa ha qaato wax isku haray ma jiro garxaji islaan dhulkiina goosta habar awal wixii ay goosataa goosato dhibaanta kaga goostay nin nin u dooday kale ma jiro meel walba wixii dadki bale isku wadiina ay isla wadaagaan wax isla qaban kolba alxaq nin walba dhulkiisa ha qabsado way ha qabsado ha qabsado ha qabsado arrintaasi waxay kasoo fushay ninka ugu sarreeya dalka muuse biixi la yidhaa ayaa talada gooyey ala liibaan ka timid maaha tusmaro ka timid maaha tuu ka timid maaha dhulbaxanta tu garxad siyaasa kale ka timid maaha way lixda goobood xaggay ka tirsanaanayaan ma waxaa idinka idindiri gelinaya inaa haysataan sida galmudug maamul goboleedka caasimadiisu awdalto gobola iyo degmada gabiile ee gobolka marad jeex ka tirsan taas timasaaki abuur masaaso taas shacab lixdan goobood waa lix goobood awdal ka mid a waa taariikh gunaystihiidu ka kala qaybiyey baa sidaa yeelay wax qoran bay ahayd isku soo durdurgiyada wixii dowladnimo ee markii dambe nin walba awood reernimo oo ushaar dowladdu adeegsanay haddii uu deeqiixayo dee taasi waa shii kala de laakiin waa shii cad oo awdal ka mid a lixdan goob ilaahayiyo umad bay ogtahay shacab muusana hadday dee dowladnimo iyo shaar ku qaadanayaan ay kusoo durkayeen taasi waa tu laga gudbi doono de oo waxa weeyaan wax soconaysa maa reer walba markuu qorgiisa soo qaato dee nin walba nima ninka maaskaanay nin walba deegaankiisa bu ku noqonaya nin walba deegaankiisa garxajisaa tahay deegaankaaga leedahay habar awalkeeda ha yeelato wax alli iyo wax doorasho oo dhacaysina ma jirto somaliland ninkaasaa ilaahay kusoo qatarayo dhegokaasi ninkaasi sambiraay aad iyo aad baad inay meel dhisano jamhuuriyada ahaatay fiicnayd oo dee reer walba uu maxaa ku dhahdaa la wada wadaago oo nabad lagu noolaado laakiin way dhici weyday dartii nasiib xumo markaasu ahaa way duntay markaas amaroon awdal stiid muufin ba ayaa ugu fiican shirka lagaga dhawaaqay bisaba waa in la xoojo waa in wixii dhaqaalaa la qurriyo waa in dil iyo dibad maxaan ku dhahdaa go-aanka qura la wada qaato waa in dee ayada reer walba ka tashado dee haddii kale waxay noqonaysaa in dee in waxay noqonaysaa dee maalin maalmaha ka mida dee reer iska ka qabsado dee wal iska faalan doona ha dhowto albuursi waxaan leeyahay mar walba meel sii dhacsay usacabtumaan somaliland waxbaa usacabtumina inta daba or ordaso muuse iyo heegadiisa waxa weeyaan nin walba maanta wuxu ka wadbanaanaya ninku ka hubato markaa ni baasha urursadaan leeyahy oo inaga daayo jaamacaddii amudeedna kama dhigaba meel kaamo qoryaa lagu xiray aad iyo aad baad umahadsantay bunjigagna waa kaleer waayahay si wacan ayaa qof waliba dee dabcan aragtidiisi uga dhiibtay idaacadda radio alcadaala oo la wada dul istaagay horta maamulkaasi uu iska dhegeeyey arrimaha yar xasaasiga qashaashafka irkeenaya lixda gobood baa ka mid ah soo dhawow sinjika samaroon siciidaad baan ku salaamayaa dabcan waa degeysanaysay barnaamijka idaacadda radio alcadaala kobiya baan soo qaadanaya waa nin aasa si wado aragtidaada may intaa markaan ka yimaado dood baa xataa dhegeysanay ninkii hadlaya habanabal horta waxaa la yidhay libaanow maamulka horta hadda la wado ee adol state ee aan sheegay ee weliba xalayaan ka hadlay caawa weliba ku celinayo maamulka adol state waa maamul hirgalay waa maamul maanta dadkii hogaaminayay uu kamid yahay ugaaskii beesha ugaas cabdisi rashiid ugaas roobe ugaas doodi maantadan aan hadlayo ilaa shalay shir baa ka socda magaalada lala adisaawa caasimada ethoobiya shir baa ka socda shirkaasina wax kale maaha waxa looga tashanayaa sida maamulka adol state sida maamulka sida loo asaasi lahaa dadka degan degmada gabiley ilaa iyo sayla waxaan arkaya hadda mid imika hadlayay oo habarabal oo kule meesha aniga iskale nabaddu inta ay jirta laba qof tahay beri markay ciidamadaa soo galaan meesha u horey taarkigu imanayso ee dagaalka culus ka dhacayo ee lagu kala baxayo ee lagu kala adkaanayo waa degmada gabiley waa degmada gabiley ee anugu aan deganahay ee anugu aan iska lahaa ee soomaalina ogtahay ilaahayna ogyahay ee dadka beelweynta gadaguusina ay garanaya ogyihiin waxaan ahaa ninkii degmada gabiley aasaasay baan ahaa waxaan ahaa suldaankii u horreeyay lagu calama saaray suldaan samata suldaan jaamac buu ahaa waa suldaanka beelaha maxadcase weliba suldaanka hadda ku aasan suldaan samatar ee suldaan jaamac aabihii iyo suldaan samatar la warinaya waa meesha lagu calama saaray meeshaanu ku aasayaa isaguna meeshaa degmada gabiley baa lagu aasay degmada gabiley waxaa hoos imata oo la garanayo caana degmada tuulada xuushalay waxaa degaa niman samaroona oo weliba bahabar aadeen maxaad casoo bahabar aadeen la ilaa degaa
وحصل هو سيبه تدقمة دو وجهالي دقمة دو وجهالي والله يقارع إيدا إسكالي دقمة دو وجهالي نمار رينور ليداي يهدي ونس بإسكالي وليبا مشروع وجهالي بيانها وجهال والله يقارع إيدا إسكالي مشروع وجهالي لا بيانها وجهالي نمار رينور أيا إسكالي ودقان كويق والله يقارع garaasi oo ugu badan ee maanta degmada wajaale yaala nimanka reenuur iyo nimanka aad iyo isba iskale waxa mar khaatika maantiido hadda waa ku yahay cadaalad weey ku yahay waa ku sheeganay haduu leeyahay khabar oo garaasi meesha ka yaala wuxuu maanta fuuqan way wuxuu dhiibaa meesha ii sheeg maad garaasiga ka yaala garaasiga ugu badan deegaanka ugu badan nimanka reenuur iyo aad iyo iska kale beeraha ugu badan ee mashruuca wajaale waa waliba in ka hadda wax laga dan guud iyo baandaan iyo dawladdu ma laga qaaday maanta niman baa saacadda la joogo dhul fadhiya oo ilaashanaya oo sugaya ciidamada awdurista marka ay soo galaan maalinta waliba la ogaan doonaa imika maaha maalinta waxa la ogaan doonaa in nimanka reenuur ay leeyihiin iyo nimanka iyo ninka reenuur ka hadlaya miskiinka nimanka hadlaya sheeganaya iyo Abubakar ka sheeganaya inuu leeyahay maalinta waa la ogaan doonaa maalinta waa la ogaan doonaa maalinta ciidamada soo galaan baa la ogaan doonaa inuu isagu leeyahay iyo in beesho leeyahay waxa kala hoosi mata meesha leeyahay xuu shee meesha leeyahay bus degmada bus la yiraahdo simata niman waxa degaa oo samaroona oo habar afaara oo waliba dhagaweynaa kala degmada bus iyo kaas kale waxa hoos simata degmada meesha la yiraahdo kala bayd degmada kale kala bayd la yiraahdo tuulada niman ba habar aadana ayaa iskale waxa kala hoos simata tuulada la yiraahdo cun qabad waxa iskale niman ba habar aadana iskale waa degmada Gabile maaha gobolka Awdal maaha waa degmada Gabile waxaan ka hadlay marka degmada Gabile cid iskale waxa la ogaan doonaa ciidamadu markay soo galaan ba looga maanta laakiin ba jooga warun nika wuxuu ku joogaa shaar dowlad liban cadaalad dadku ogeyeen Soomaali way ogtahay dadka Soomaaliland way ogeyeen Ilaahayna oo yahay dadka Samaroon ku way ogeyeen maanta waarunta adaa jooga maanta adiga maayirkaano xuq ayaan ka yahay degmada Gabile ashuurta Gabile maanta dhulka adaa qaata waa sax laakiin shaar dowladeed baa ku maamulsan wixii loo oranay Soomaaliland iyo dowladnimada meeshii way ka baxday wixii qabiil bay noqotay qabiilay noqotay qabiil walaa mid kale liban oo aha aamino waxa waliba aaminayaan reer kuusoo gurmanay oo bari habar jeel kaaga imanaysan ma jirtee habar jeel iyaduba dagaal ku furantay adeerka muuse habar jeel iyaduba dagaal ku furantay maanta meel ay kasoo gurmadan hata niman kuusoo gurmadan in helay iska dhaafba ciisa ku xuqan ciise iyo niman daaqsin ku jooga Soomaalina ogtahay ilaahayna ogyahay imikan saacad la joogo waa dadku way daawadeen degmadiisa ilaa ka dhaxalaya degmadu lagu haya niman bahaar muuse samarwana ka dhaxalay waa degmadu lagu haya dhexdeedi meesha ay lahaayeen ana ka iskale taaba imi kale joogo dadku clip ku daawan karaan facebook u yala clip ku dadku daawan way daawan karaan marka libaano meesha dibile uu ka hadlayo waa lagu kala adkaan doonaa ninki iska lahaa ee deegaanka lahaa ee beeraha lahaa ee awuu ilaaka awuu lahaa ayaa la haan doonaa ciidamadii aa ku goonin jirtay aa sheegin jirtay maanta way baabade aamin horta taa ka digto ciidamadii adeerka Muuse Biixi adeerka Nuux Taani ay meesha ku haysteen ay xoog ku haysteen tii way baabado waa la cunay garaad jaamac garaad Cali xasid uu laaba qaawiyo baabiyo qofkiina la xalay maanta Soomaaliland waa qabiil maanta wax la yiraahdo Soomaaliland qaran maanta ma jiro waa qabiil waa qabiil barina maanta nimanka haba jeelo ku taamasina maanta iyo ku culaysaa dagaamadoodii maanta waa lagu soo dirqoyay kaaba xoog dagaamadooda lagu haysta